gabiil hadday noqotana de wajale ganacsatadii waaweynayd ayaa degan wadda kadii qalaalayd daba gubashada dunida taariikhda soo maray baa jiro caana siyaasi maxamed cabdullaahi jaamac boox oo ka tirsan xisbiga wadani iyo sidoo kale aqoonyahan muhiyiddiin yuusuf awrabaax ayaa halkan oo ah hoteel boox oo warbaahinta ay kula hadleen ayaa waxa ay kaga hadleen masiibadii ku dhacday suuqa waaheen ee magaalada hargeysa oo ahaa suuqa ugu weyn somalilan ugu horeyn siyaasi maxamed cabdullaahi jaamac boox oo sidoo kale ka mid a ganacsatada somalilan ayaa ganacsa tada gobolka gabiile ugu baaqay inay iskugu yimaadaan kulan deg deg ah kaasi oo ay kaga tashanayaan sidii qaadhaan ururin loogu samayn lahaa si ay dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa waaheen ee magaalada hargeysa suuqeennii weynaa ee waaheen ee masiibadu ku habsatay waxaan leeyahay inaa lillahi wa raajicuun ilaahay inaga siiyo samir kuwii samra allah inaga yeelo kulley waad arkayseenoo ganacsatadeen waa dad iibaan qaba boqolkiiba boqol isagoo iminka gubanayso ayay lahaayeen allah qadaray allah ayaa qadaray lahaayeen hal qof way yarayd oo wadarkiisay nin walba iimaankiisaba yuu muujinay allah inoogu bedelo cawil khayr qaba allah ugu bedelo ganacsatada waad weydeen oo waa tii ganacsatadii caasimada gobolkeennii maroodi jeex waa la iskugu yeedhay dhammaan madaxtooyada xalay tole casho afur madaxweynuhu iskugu yeedhay nin walba karaankiisa wixii uu qaban karayay yahayntiisa ayuu kaga dhawaaqay ganacsatadii waaweynaa kuwii dhexe dhammaantood anigu waxaan aaminsanahay in gobol kastaba uu sameeyo wixii uu halkaa ka geysan lahaa oo ina noqon inaynu caasimadun ku daawanno oo gobol kastaba wixii uu ku tarayo uu qabto gabiile hadday noqotana dee wajaale ganacsatadii waaweyneyd ayaa degan wadda kadii qalaalayd inkastoo ay majoriti ahaan u badan yihiin inay halkaana ku leeyihiin way ka mid ahaayeen qaar ka midii inay halkaana ku lahaayeen kuwii gubtay ay ka mid ahaayeen laakiinse haddana way jiraan kuwo badan oo ganacsata oo wajaleh oon iyagu ka mid noqon kuwii halkaa wax kaga gubtay gabiley iyadna waa oo gobolkii waa caasimadii gobolka anoo halkan waxaan ka fadhayaa aan leeyahay haddaynu nahay ganacsatada anoo ku hadlaya afkii ganacsatada maanta inaynu isku nimaadno aynu wixii aynu bixin karno gobol ahaan aynu ugu deeqno walaalaheenna maanta masiibadu ku habsatay haddii laga maarmi waayo loo baahdo weliba waxaan qabanayaa inaan anigu afur aan sameeyo aynu isugu nimaadno dhammaanteen ganacsatadeenna ilaa wajaale gabiley dhammaanteen waxaan rabaa in si deg deg ah maadaama hawshaasi aynu contributionkeega qayb weyn oo la xaadlayna laga sugaya inu qayb weyn oo la xaadla ka qaadanno oo aynu ka muuqanno siyaasi boox oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda biyaha somalilan cali xasan cali mareexaan waxaana isagoo arrintaasi ka hadlayay uu yidhi in xalay ka hadlayay tv-ga oo aada moodaysay inuu la hadlayo cid kale ama uu difaacayo dowlad kale iyo uu difaacayo qolo kale uu difaacayo la cambaareeyey cidduu hadlayeyna ee uu sheegayeyna ay dowladdu in xukuumaddu un tahay dowladdii hoose iyo dowladdii dhuxun ay tahay anigu waxaan leeyahay cali mareexaan waxaa lagaa rabaa biyihii qarankan ayaa lagaa rabaa sidaad u hagaajin lahayd lagaama rabo in dowlad isku mida oo tii dhex iyo tii hoose aad waxu kala sheegto lagaama rabo hadday dowladda dhexe baanka wax ka amaahato iyo hadday dowladda dhexe milyan ku kabtaba waa isku dowladu waa qarankii somalilan waa dowladdii hoose iyo tii dhexuun laba dowladood ma kala sheegaysid waxbaha kala saarin dowladda waxbaha kala saarin cid aad u jawaabaysana ma waan garan badee marka dad kol dowladdii xukuumaddii ka hadlaysay cid aad u jawaabaysana maan fahmin adiga waxaa laga rabaa shaqadii lagu dirsaday qarankan biyihii ayaa laga rabaa sidaas biyo waxaa laga cabanaya ee gobol kasta laga soo ooyaya laga cabaadaya maanta waa biyo aqoonyahan muxiyiddiin yuusuf awrabaax oo ka mid a dhallinyarada aqoonyahanka gobolka gabiley isaguna halkani ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacan laga geysto islamarkaasina ay reer gabiley isku tashadaan si qaadhaan loogu ururiyo dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay suuqa waaheen ee magaalada hargeysa dhacdada gubashadeenna soo martay horta waxay la mid tahay dhacdooyinkii gubashada dunida soo maray oo dee london baa gubatay oo new york baa gubatay laakiin waxa weeye toddoba gubasho oo dunida taariikhda soo maray baa jiro caana wuxuuba waxbay ka bedeleen xadaaraddii iyo ilbaxnimadii bini aadamka
gubashooyinkaas baa waxa ka urtay xeerar siyaasado lagu xakameynayo dabka qaar lagaga hortagayo marka qolyihii aan dooranay baarlamaanka waxaan leeyahay intaas u timaadaan inaad xeerar ka dhalisaan lagaga hortagayo dabka noocana ayaa maanta waajibkiina oo garbihiina saaran ummaduna way isweegaysaa xeerarkii dambiska haday tahay haday tahay kuwii dabka lagu xakameynayay kuwii lagaga hortagayay taydu ka hadlay ka fadhinaa aan doonayayna inaan ku daraa waxa weeye qaaraanka la ururinayo kii ku dari karaa nusaaciisa kii ku dari karaa dharkiisii ciidda warinaguna aynu wax ku darno aynu kacno weliba dhallinyarta badan ee private sectorka ka shaqaalaha mushaarka qaadata ee hay-adaha ka shaqeysa waxaan leeyahay mar uun gobonimo muujiyeedu kuna mushaarkiinnii dee soo ku dara maayarka magaalada Hargeysa maayar moogaysna hadalkiisu maalmahan ma taagnaa waxaan leeyahay dadku rajo badan bay kaa qabaan dhallinyartu weliba waddanka ku nool iyo kuwa soomaalida oo dhani waxay kugu taageersan yihiin inay kugu garab joogaan inay mar uun arkaan Hargeysa oo caafimaad leh oo cilmi leh oo qurux leh oo ah hamigaagii lagugu doortay sikiriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gebi